وحنا هاي وهديك جوكسية دا وحنا هاي وانا دا معلمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. برنامجك وحبرشادة يتوضبات كان هدية بين موحين وديرة داكو ساري دونا كورر كهوين كيدين عبرشادة عافيماتك سنة كي هراي أرديدي كبحضي شافي يونيورسيتي يسنة كان فرق وي معود حيية سنة كي هراي أرديدة شافي كبحيسي قيبت ديكري برغرام كوحي هاي لباتان أردي سنة كاني مكانا وافرتان أردي تازي عيكو شاكي سنة أرديدو اللي بچبارمين واللي با حبلي وبدين بقول كي بس تاياشان يستغالوا حبلو بقول كي بحل باين ما نغانيسا والله عقبتي ugu badan waxay ahaayeen waa thesis-kan ka maray aqabada badan oo aan de sheeg karo mid jiraan in kale marka aqabadaha ugu badan de muddo yar noo ku qorinay taasun bay ahay aqabada ugu badan baahi badan baa loo aqabaa xirfada caafimaad oo dhan gaar ahaan hooyada miyiga iyo dhalaanka oo dhan waxaan ka caawin karnaa dhiig bax badan ee hooyada ku imaada waxaan ka caawin karnaa xaaladaha adag ee hooyada ku imaada insha Allah tii lahayd dhan لقو هرتايو بلشدو انتفاع ستايو اس اس كونا وايدا انتاد امبان لايد إلاقا انيقو كاتيقي لها الدنيا اقربا إليس بايكو تهاي اولاد داكو ترى دوكسيقا دور كي سندو ده يوجد بيئة سمال الآن وحاسي وينو كرديها وين كبرنا يدين عافيماتك ومركاسي سوغو شراه ويوين إيوالي بحبلا دان يرا وحايدون يعني دور مغدكو ياشان قدهان بنالو شابل شدا هاوين كاسي قاركود وحاين تيايكو قده شرين هايان كوح براشو عيلا كلمين aqabada kale gadisan kuwani waa qaar kamida hablaha oo ka waramaya dhibaatooyinkii ay la kulmeen tan iyo intii ay wadeen waxbarashada iyagoo hablahan ay ka qalin jabiyeen jaamacadda Shafii ee magaalada Hargeysa wallahi aqabadii ugu badnaa waxay ahaayeen waa thesis-kan ka maray aqabada badan oo aan de sheegi karo ma jiraan in kale marka aqabadaha ugu badan de muddo yar noo ku qorinay taasun bay ahay aqabada ugu badan baahi badan baa loo aqabaa xirfada caafimaad oo dhan gaar ahaan hooyada miyiga iyo dhalaanka oo dhan waxaan ka caawin karnaa dhiig bax badan ee hooyada ku imaada waxaan ka caawin karnaa xaaladaha adag ee hooyada ku imaada insha Allah tii lahayd dhan inta badan gabdhuhu markay wax baranayaan caqabado badan ma la kulmaan adigu caqabadaha ma la kulmaan aad bay u badnaa laakiin alxamdulillaah dan ku soo gudubnay wallahi caqabado waaweyn way jireen oo xusi karnaa haday noqoto dhan walba oo wax barashada ah oo dadaal fara badan u baahan ardayga waxaan marna haniyo jabin tusaale ahaan waxa iman kartaa hawlo fara badan waqtiga oo kale oo kuwaadkaan karaya inaan wada awoodin wax barashada lacag qiimaha aad ku bixinayso dadaal badan wallahi kusoo bixinay oo awood badan kusoo bixinay maamulaha guud ee jaamacadda Shafi Maxamed Xirsi Cali ayaa ka waramay isbeddelka ku yimid dhinaca waxbarashada gabdhaha gaar ahaan barashada caafimaadka iyo sababaha ugu waaweyn ee keenay sanadkii hore ardaydi ka baxday Shafi University iyo sanadkan farq weyn ma u dhaxeeya sanadkii hore ardayda Shafi ka baxaysay qaybta degree programka waxay ahaayeen 20 arday sanadkan imkana waa 40 arday taas waxay ku sheegaysaa ardaydu laba jabaarmeen oo liba hablay u badayeen 199 waa hablo 100 hal baa inama noqonaysa marka taas waxa sheegaysaa say habluu ugu soo dhireedeen in waxbarashadooda ay sii kordhiyaan oo heer diploomaynta ka bilaabaan heer degree ay u wareejiyaan tagala kulliyadu waxay marti gelisaa dad kala duwan hooyooyin baa ku jira muxuu ahaayey waxbarashada soo doonta oo dhigta sidoo kale waxa ku jira muxuu ahaayey dad waaweyn oo muxuu ahaayey aabayaale oo iyaga laftirkooda waxbarashada u soo doonta inkastoo sanadkan aanay ku badnayn qalin jabinta haddana sanadada dambe insha Allah tacala waxaan rajaynayna in waalid badan oo waalid weyni haddana waa ardayda la qalin jabiyo haddii Allah wada la oqlaado marka waxaan leeyahay si wanaagsan bay ugu soo dhiiradeen sanadkii hore ardaydii digriiga nooga baxaysay sanadkan waa laba jabaar
magarta maxamed xirsiyo waa maxay waxa idin fududeeyay inay ardayda gaar ahaan gabdhuhu ay si gaar ah qaybti in jaamacadina u doorbidaan waa laba maado waxaan mid waxaan oran karaa jaamacad oo ah jaamacad caafimaad mid labaadna waxaan oran karaa in jaamacadeedu ay tahay jaamacad kulmisa dhammaan dadka kala duwan ama ha noqdo qof high class ama ha noqdo qof medium ama ha noqdo qof low class taa waxaan u leeyahay taa macnaheedu waxaan u leeyahay wax jira dadka danyarta ah fursad ka duwan jaamacadu taysiyaan aan siino agoonta gaar baan la soconaa free baan ku siinaa ciidamada qaranka oo kale caruurtooda gaar baan la soconaa ardi free baan siinaa orphanada oo kale ardi free baan siinaa hooyada suuqa ka shaqeynaysa wax weyn aabihii laga yaabay inuu qaad kaga mashquulay laakiin xabuub iyo wixii la halmaala ka soo saaray sanal maalmeedkana iyana sidoo kale waan caawinaa marka nala caabatay warkana siiso waxaan isku daynaa inaan gacan qabanno ardayga buugiisa waxbarashadiisa even xitaa transport kaardida qaar aan ku caawino marka taasaan odhan karaa waa habluu way ku soo badanayaa waayo habluu ragga way ka nugul yihiin inagu waxa awoodaa inuu jaacada tagudhaa scholar siiya inantu laakiin ma awoodo waa in waalidku u tago waa in waalidka xogteedu gudbiyo haddii kale iyadu cidna ma hor istaagayso iyadoo baahi waxbarasho haddana qabta waayo waxay u dareemaysaa in ma garanaysaa aanay ku habboon inaannimadu inay bariyo ama cid wax weydiisato marka waxaan odhan karaa institutionkeyga ama jaamacaddeedu waa jaamacad kulmisa dhammaan social economic classka oo dhan qolada hoose qolada sare qolada dhexe weliba especially waxay u badan qolooyinka hoose ee iyagu ama billafiga ku bixiya ama discon gaara baana siina ama free scholarship baana siina maxamed cali xirsi waxa uu aaminsan yahay inaanay weli gaarin ujeeddadii ay jaamacaddoodu u aasaaseen weli maanaan gaarin laakiin waanu ku soconaa tubteedii baanu haynaa waddadii baanu haynaa ujeeddada weyna shaafi loo aasaasay ma yahayn in dhaqaale uruursi laga sameeyo ma yahayn in muxuu ahaayey dhaqaalahan u furanay si uu dhaqaalaha nooga soo galo weli sidii aan ku bilownay weli halgankii baana ku jirnaa intaan annagu u bilownay laba maaduun bay ahayd in institutionka soo kordhiyo waxbarasho qualitygeedu sareeyo iyo dadka danyarta ah inuu gacan qabto oo ay noqdo sectory ka duulaan dadka danyarka ah si ay dahadhutoola noloshooda u dabari karaan waayo hooyada loo baro inan umulisaa ama neersina xanaanada magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba way ka shaqaynaysaa laga yaaba hooyadeed suuqa inay ka fadhiiso marka qaybtan diblomada waxaanu xoogga u saarnaa waxa weeye waa adeegu qofkii markiiba ku shaqo tegi karo hadhow tolo qofku isagoo diblomadiisa ku shaqeeyo digriiga kororsan kara sidaa daraaddeed bay ardayda jaamacada iyagoo wada ay diblomteeda u xiiseeyaan ama ardayga isagoo jaamacaddii bay ka qalinjabiyey uu diblom shaafi dib ugu soo doonta oo arday sana 2017-18 jaamacadaha ka baxay badalkaasa dib diblom shaafi uga bilaabay iyadoo macnuhu tahay inuu ardaygu xirfada hore uu bartay shaqaabuur uu ku waayey laakiin uu dareemaya tana inay fursad kale oo uu ku shaqo tegi karo ay siinayso marka sababta awgeed ba muxuu ahaayey hadafkaygi weli u socdaay oo naan u gaarin ilaa shaafi goob kasta oo xarun caafimaada goob kastaoo adeeg caafimaad laga bixinayo laga helo adeega caafimaad oo ree shaafiya dadaalka waa ku jiraynaa waa wadaynaa insha allah dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay maamulaha jaamacadda shaafi maxamed xirsi cali halka ay higsanayaan waxay higsanaynaa haddii allaha awood la ogolaado 2010-ka in shaafi adeegayaasheedu ay cirib tiraan adeeg xumada ka jirta waddanka ama ha noqdo mid muxuu ahaaye heer degmo heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo inaanu gaadhsiino adeegayaasheedu ay noqdaan adeegayaal aan ku koobnaan in sida imanka jaamacaadku u badan yihiin magaalada ka shaqeeyaan noqdo adeegayaal adeega daadajiya marka inta hooyadeenna umul arooraysa ee miyiga ku dhimanaysa ay adeeg caafimaadoo dhammaystiran helayso ama ay adeega caafimaadoo halkaa ugu shaqeeya helayso juhdiga waanu wadayna midna dowladaan leeyahay waxaan leeyahay dowladda maaha caasimada iyo gobollada waaweyn in adeega caafimaadun looga baahan yahay waxa looga baahay badan yahay goobaha ka hooseeya muxuu ahaayey looga baahay badan yahay ama tuulooyinka ama muxuu ahaayey degmooyinka meelaha hoose looga adeeg badan yahay looga baahi badan yahay in hawshaa la qabto marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirigeliyo shaqaalaha faraha badan ee magaalada gudaheeda istu saaran in loo daadajiyo heer degmo ilaa heer tuulo ha lagu dhiirigeliyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo muxuu ahaayey institutionada ka soo baxaysa in shaqaabuur looga dhigo degmooyinka aan adeega caafimaad haysan oo hooyooyinka nagaga umul arooraayaan ee aabayaashu ay ku dhiban yihiin inay adeega gaadhsiiyaan oo dowladdu ha ka howlgasho indhaheeduna hoos ha u eegaan muxuu ahaayey dadka ka hooseeya xaaladahoodu hooseeyaan imaan walba dhexda kusoo dhimanay intaad anban
لايت إلاغا عينيقو كاتيجي لها الدنيا أقربا إلا إسباي كوتها أولادا كوتارا دوكسيغا أولادا كوتارا دوكسيغا gudahan barnaamijkeena waxbarashada ee todobaadkan dhageystayaal waa naga intaas idin afar samado waa ahmed xuseen cali awale iyo sakariya ahmed maxamed tamintii aniga waa maxamed abdi qalinleeter barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii ee bayno dhamaatay waxaan ugu dhaafayna sidaas iyo nabad galiyo waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waagi baryaba او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسن مينو وابن مينو ورواري